السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ويلكم. ما شاء الله حقك. ما أنت العشر كان قاعدنا إنه حكوا سبسين هي وحل هذا expressing likes يعني تلمامها خفق واستعمال كرام وهذه سنكرام مركب وربين وصوبا لقى وخفق وكهله طبعا وحاسا كهلي يعني وحاسا جعلها وحاسا حسيا شيء سان جعلها شيء سان حسيا يعني أرين نوع قفك واستعمال كرا حال ده اسمه قفك كسوية هاي إيوه تلمامة هاسي أو مرتي جملوين لو سمي أو جملوين وطن أي كانوا عارف دونا سيدو كانوا عارف دونا عشرة كلمة ده expressing dislike وحال ده وح عادن كهلين dislike أوكي يعني وح عادن كهلين واي سو تلمامة هاسي دو كلا ده ديك سنكرتو مركا عرفتنا صوبا نكتو وح عادن كهلين أوكي ay kala soo kala waaki doona waxa ay kala la socda examples tusaloyin ka soo ah yani tilmaamahaasi oo jumloyin ku jiraan ay tagaada soo shala dhamaan inta soo salaati doona so markaan aan bilaawno expressing likes okay waxaan dhahay expressing wa yani ina soo bandhigto ina wax tilmaamta ya xalada expressing okay expressing likes bandhigta qofku soo bandhigi karo waxyaabaha uu ka helo okay wuxuu adeegsan karaa ereyada adeegsan karaa waxa ka mid ah inuu dhaho I like waxaan ka hela hadda marka waxa aad ka heshid baad raacaynaa samarkaas okay okay we together to sign for slar ka doona I like okay waxa aad ka heshid marka raacaynaa waxa dhigi karta I love okay others ee hana wa akhra sa I love man but wa I love okay I love sasa leedahay marka waxa aad jeceshahay adna maartay aad markaas raacaynaa okay that's good waxa dhigi karta I enjoy ana waan ku raaxaystaa enjoy waxa jiraa qofku wuxuu ku qanacsan yahay oo ku raaxaystay xaaladada enjoy ayaan jiraa ayu tagaa I enjoy waan ku raaxaystaa okay yeah good I adore ereyga waxa loo dhawaaqaa adore waxa jiraa wax aad u hesho like wa kehelitaan laakin like ee adoo markii la isbarbardhigo adoo qofka markuu adeegsado haddii waxa ku sawirmaayo qofkaasi waxaan inuu aad uga helay I adore so tan ayaa ka xog badan like I like waan ka helay so waska normal waa kehelid oo normal ah waa but I adore qofka haddii adeegsado haddii waxaad arkaysaa qofkaasi waxaan inuu aad u soo jiteen oo aad uga helay baad dareemaysaa okay good I'm crazy about so I adore wax markaas aan aad ku heshay baad soo bandhigaysaa okay salaam waslaati doona I'm crazy about waxaan aad ugu waalanahay I'm crazy about waxaan aad ugu waalanahay haddaba qofku wuxuu aad ka ugu waalan yahay waa wuxuu aad uga helo wax aad u hormaray waa I'm crazy about waxaan aad ugu waalanahay saasad leedahay so wixii aad ku waalantahay haddaba meesha aad adeegsanaysaa okay ma tusaalahan soo qaadanaysaa okay is good I'm mad about okay so crazy mad loud was coming okay waxa aad ku waalantahay I'm mad about waxaan aad ugu waalanahay so waxa aad ku waalantahay waa wax aad uga heshay waa qofka markuu tilmaamo caasi adeegso I'm mad about adoo dhaho yani waa wuxuu aad ugu waala wax uu aad u xiseeyo waa ay tagaa ya so waxa kamid tahay tilmaamo in qofka uu adeegsada ay kamid tahay good I'm keen on waxa jiraa waa fiira gaar ah okay fiirada gaarka ah ayaa waxa jiraa keen ana wax in aad fiira gaar ah siiso tixgelin gaar ah siiso ayaa waxa jiraa keen okay soo hadalka I'm keen on waxaan aad fiira gaar u siinayo aan indheendeenaya soo wixii aad marka aad yani aad markaasi aad indheendeenaysid hadaba waa marka wax aad ka heshid waa okay wax maanta maanta ruuxu soo noqonayo wasaas ku hormaraya way okay that's good okay examples tusaloyin qofku uu adeegsan karo okay that's good and so waxaan leena tusaloyin waxa kamid ah inaad tiraahdo I like dogs waxaan ka helaa eeyaha ayaan ka helaa okay I like dogs waxaan ka helaa eeyaha saasaan leedahay okay tusaloyin waxa dhigi kartaa I love cooking waxaan jeclahay karinta cunno karinta I love cooking okay yeah waxaan jeclahay cunno karinta okay tusaalaha saddexaad I enjoy playing football
waxaan aad ugu raaxaystaa inaan ciyaaro maarta kubadda cagta okay football, yani qofkan marku banooni ciyaaraya saan leh yani waa qof ku raaxaysta okay good. I'm crazy about pizza. I'm crazy about pizza. Okay, waa su'aal kasta jumlada dhameystiran. I'm crazy about pizza. Waxaan aad ugu waalanahay cunnada la yiraahdo pizza, nooca pizzada la yiraahdo ayaan aad ugu waalan, sawa nooc cunnada ka mid ah oo aad u macaan waa. So qofkan markaan yani wuxuu aad ugu waalan yahay, aad uga helay maanta si xad dhaaf ah cunnadaas ayuu aadka uga helay. Good. I'm fond of, I'm fond of rock music. I'm fond of rock music. Sidoo kale marka tilmaamtaan I'm fond of, sidoo kale waa wax aad aadan ka maarmin waa okay. I'm fond of rock music, yani kama maarmo martin music ta nooca rock la yidhaahdo okay, so waa nooc heesaha ka mid ah together. So qofka inuu dhaho I'm fond of waxay soo bandhigaysa inuu qofkaasi uu sheegaa su aad uga helay ayaa soo bandhigaysa. That's good. Do you like tennis? Do you like tennis? Hadaba tan waa nooc su'aal ahaana. Do you like tennis? Okay. Ma ka hesha kubadda tennis ka liya hadaba ma ka hesha? Yes, ha, I do. Waan ka helaa. So marka waa nooc tusaale kamid ah oo soo bandhigay so like soo bandhigay. Do you like tennis? Qof baa weydiin kartaa. Yes, ha, qof ayaa ha yuu leeyahay, I do, waan ka helaa. Good. Expressing dislikes. Sida aad u soo bandhigi karto waxyaaba aadan ka helin, okay? Waxyaaba aadan ka helin marka rabto inaad soo bandhigto say u soo bandhigi kartaa. Waxaa kamid inaad tiraahdo I don't like, kama helin. So waxaad adeegsanaysaa verbkaasi oo do ah oo negative form ah oo not ba raacinaysa. So erigan waxaa laga soo gaabiyay I do not baa laga soo gaabiyay, okay? Ya badana marka aad yani speaking ahaan ereyda maarta gaagaaban badana dadka adeegsadaan, okay? Yeah. So qoraal ahaan sidana waa u adeegsan kartaa, waa u qori kartaa ayadoo kala baxsan, waa qori kartaa inaad tirahdo I do not, okay? Yeah. I don't like, kama helo. So wixii aad ka helin meeshaas raacinaysa, wixii marka aad ka helin oo niyadaada markaasi ku jiro ayaad leedahay marka, okay? I dislike, aad ugama helo. I dislike waa necbahay, yeah, ama kama helo. I dislike saas waa dhigi kartaa. I dislike, kama helo. So wixii aad ka helin baad meeshaas ku qoraysaa. I hate waa necbahay. Waxa ka mid tahay marka erey aad adeegsan karto si aad u soo bandhigto maaragtay waxyaabooyinka aadan ka helin. I can't bear saas ereygaas ugu dhawaaqaysa. So ereygan waxaa laga soo gaabiyay cannot baa laga soo gaabiyay cannot. So markaa ku dhawaaqaysa waxaa leedahay sidaan hadda u qoran yahay I can't bear waxa uma adkeysan karo. So waxaadan u adkeysan karin waa waxaan necab tahay. I can't bear the way you are talking, uma adkeysan karo sidaad u hadleyso, okay? Yani waxaadan qofku uusan u adkeysan karin hadda waxay ka dhigan tahay waxaas waa necab tahay waa. So tusaale noocaas aad yani adeegsan kartaa, waa tilmaamo noocaas aad adeegsan kartaa si aad u soo bandhigto waxyaabaha aanad ka helin. I can't stand uma dulqaadan karo waa sidoo kale. I can't, so ergan waxa laga soo gaabiyay sidoo kale cannot. I can't stand uma dulqaadan karo, yani qofku siisa marka uu yani wax uu u joogsado waa wax uu xusanayo, dabcan qofba wada ku istaajiyay inuu kula hadlo rabaaso waxaad sinaysad maarti tixgelin maarti dheeraada sin. So I can't stand uma dulqaadan karo, so noocaas tilmaam noocaasna waa adeegsan kartaa. Okay, good. Haddaba isla aragna marka tusaalooyin ay kula adeegsay examples tusaalooyin waxaa dhihi kartaa I don't like him, kama helo asaga. I don't like him, asaga kama helo. I don't like him, asaga kama helo. I can't stand these people, uma dulqaadan karo dadkani, okay? I can't stand these people, dadkani uma dulqaadan karo. I can't stand this smell, okay? Yani urkani smell waxaa la yiraahdaa waxa qofka uu shiiriyo. I can't stand this smell, shiirkan uma dulqaadan karo, dabcan waa shiir aad iyo aad u foolxun oo aadan ka helin. So waxaa dhihi kartaa I can't stand this smell, hadaba shiirkani kama helin. Okay, good. Tilmaamoyinka waxaa kaloo kamid ah inaad tiraahdo I don't like washing dishes, kama helo in aan dhaqo alaabta dishes, alaabta yaryar. So alaab dhaquga waa necab tahay. So harta inaad soo bandhigto marka inaad ka helin waxaa dhihi kartaa marka I don't like washing dishes, kama helo alaab dhaquga, kama helo.
And okay, tusaale ugu dambeeya waxaa leedahay I hate going to the dentist. I hate, so hate waa erey aad u adeegsan karta naceeb. I hate waa necbahay, going to the dentist in aan aado dhakhtarka ilkaha. Okay, I hate going to the dentist, aad baan u necbahay in aan aado yaa dhakhtarka ilkaha. So marka waa tilmaam aad maartay aad adeegsan karto si aad u soo bandhigto wax aad naceeb tahay. Yeah, masha Allah, that's good. So marka tilmaamahaas ayuu casharkeenu ku saabsan yahay. Waan ku soo bandhignay qofku waxyaabooyinka uu ka helo iyo waxyaabooyinka uusan ka helin. Okay, waxyaabooyinka uu ka helo oo likes ah iyo waxyaabooyinka uusan ka helin oo ah maartay oo maaha maartay dislike ah. Masha Allah. So hagaag, so casharkeenu halkaas ayuu inoogu ekaanaya. Asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.